soo dunida dacaladeeda ka joogtaan iyo barnaamijyadeena aad kala socoteen Ayro TV. Waa barnaamijkeeni la magacbaxay Arliya Maanta oo inta badan kaga ku faaqino siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo deegaanada ummadda ama bulshada Arliya. Maanta barnaamijka Arliya waxaan kusoo qaadan doonaa labo qodob oo muhiim ah. Midka hore oo ah yaa gabay ama halkaa dhigay bulshaweynta Arliya, gaar ahaan gobolka Awdal. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee lagu heli karaa hogaamiyaal ama hogaamiye jarabaxsan ama hogaamiyaal sidan kala dabaalan karaya waayaha adag ee ku xeeran. Barnaamijka waxaa igu marti ah Dr. Cabdiraxmaan ee dugsiye oo jooga Edmonton, Canada, sidoo kale Dr. Mustafa Cabdiraxmaan Frankfurt, Germany, sidoo kale wariye Ilyas Hadawi Sweden, Cabdullaahi Daahir oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika oo jooga Nairobi. Akhyaarta soo dhaweyn kadib aarartayda ayaa waxaan ku furi doonaa tan iyo intii habtii ama burburkii qaranimada Soomaaliyeed ee dhacday, bulsho walba ama gobol waliba waxa uu adeegsaday murtidii ahayd balaayoy buulkayga kaa galay ee uu lahaa halabuurkeeda Allahu naxariistee awaankii weynaa Sheekh Muumin Gorod. Bulshada Awdal waxay in badan ku caanamaalayeen nabad iyaga oo ka qayb qaatay dib u heshiisinta iyo nabadeynta guud ahaan beelaha waqooyi. Reer Awdal waxa ay lahaayeen kaabayaal dhaqaale oo aad u muhiim ahaa oo ay ka mid ahayd magaalada Boorama oo lahayd airport 24 hours ama 4 saac shaqeeya, sidoo kale dekedda Lughaya, sidoo kale dekedda Saylac. Saddexdiiba maanta waa ay xiran yihiin. Sababaha ay u xiran yihiin iyo waayaha ku xeeran ayaanu ka warrami doonaa barnaamijkeennan Arliya Maanta. Darka waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Cabdullaahi Daahir oo jooga magaalada Nairobi. Cabdullaahi, soo dhawo. Waan dhowahay Faisal, walaal waad mahadsan tahay. Waxaan halkaa ka salaamayaa martida sharafta leh ee barnaamijka kala qayb qaadanaysa iyo daawadayaasha barnaamijka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan yaa gabay dadka reer Arliya, gaar ahaan dadka reer Awdal. Marka hore waxaan leeyahay laba meelood ayay ka timid dhibaatada haysata dadka reer Awdal. Qaybi waxa weeyaan waa dadka reer Awdal laftooda, iyada qudhigooda ayaa ka shaqeeyey xaaladda maanta ay ku sugan yihiin oo dayac fara badan, dhibaatooyin dhaqaale la-aan, faqri, wax walba oo maarata qof bini'aadana haysta marka laga reebo amniga oo ay runtii siisteen, dhibaatooyinkaas oo dhan ay ku bedesheen. Qolada labaad ama qaybta labaad ka qayb qaadatay dhibaatada reer Awdal waa maamulka Somaliland ama ka jira waqooyiga Soomaaliya, qodfas uu yaqaan. Haddii aan ku hormaro dadka reer Awdal, waxa Awdal gabay dadka reer Awdal baa gabay, aqoonyahankaa gabay, siyaasigaa gabay, oday dhaqameedkaa gabay, haweenkii baa gabay, dhalinyaradii baa gabtay. Everybody reer Awdal ayaa gabay reer Awdal. Waayo qof walbaba wuxuu dhinac iska dhigay danta guud ee dadka reer Awdal, wuxuuna ka shaqeeyey dantiisa gaarka ah sida uu safayb garayn lahaa. Sidaa waxaa u nool keliya xayawaanka oo noloshooda maalinta dabara iyo ummadihii hore ee primitive societieska ahaa oo u noolaa family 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 unit u noolaa. Laakiin qarnigan quruntan dambe aan joogno ee dowladda casriga ah la helay, nidaamka dowliga ah, dadku si wada jir ayay wax u kala qaybqaataan ama si wada jir ayay u nool yihiin. Marka reer Awdal si fardiya ama individualistic society oo aan wax dowladnimo ayay nidaam shaqo ku lahayn bay u dhaqmeen, qof walba noloshiisu raacsaday, markaasaa dantii caamka ahayd reer Awdal ay luntay. Marka in short horta waxaan oran karnaa reer Awdal ayaa ku seexday laga soo bilaabo 1991 maalintii la qayb Soomaaliland, maamulka Soomaaliland la dhisayay, ayay ka bilaabatay in danta guud meel isaga dhigo oo dan shaqsi la raadiyo. Kolleyba historigu wuxuu xusi doonaa haddaan qaldanahay waa la qabanaya. Dadka reer Awdal maanta laga soo bilaabo dan guud kama hadlayn, waxay ka hadlayeen dan gaara bay ka hadlayeen. Wasiirka la isku qabsanayay, yare lasoo tuuro, barasaabka la isku qabsanayay, madaxweyne ku-xigeenka la isku qabsanayay, dan guud wax ka sheekeynaya ma jirin. Jifo-jifo iyo reer-reer iyo dhar-dhar-dhar baa isku kala qaybiyey. Intii ka dambeysay waxaan isleeyahay waxa ugu roonaa odayaasha dhaqanka oo runtii inta qaylinayay oo taagtooda ka badiyey baa la oran karaa, inkastoo aanay jinwinka ahayn barnaamijka oo xaaladu markay adkaato ay ka dhexbaxayeen ama ay ka dhacayeen. Marka reer Awdal dhammaan ayaga ayaa gabay. Sida loo soo celin karaa su-aasha dambe ayaa kaga jawaabi doonaa ama su-aalaha barnaamijka qaybtiisa dambe.
قيمة اللباد الرئة أوضل قبطي ومعملك السومالي لان هكا صار وحي لنا افتيميو مامل كسومالي لان مركي لدسي ان وحي كسو قلين بيلاها وقوي قدقان قيبتا قولا اللو يقانو بيلاها دي عمر ريكي ساق اللو يقانو مركي مامل كسومالي لان لدسي تدكي سومالي لان دقنا مقوي كسومالي دقنا اوضن وكا قيب قاتين ريا اوضل باقو درناك وكا قيب قاتين ونف ايا مال ببحيي oo hantidoodii bixiyay oo gabdhuhu dahab kooda fureen oo keri muyiga orgigiisa bixiyay oo beerta arabkhidii la iibiyay naf iyo maal baa loo horay oo dhalinyaradeena ilaa burca ku dhintay oo berbera ku dhintay argiisa ku dhintay ree awdal naf iyo maal bay u fureen laakiin maxaa bedelay Soomaaliland maamulki markii la dhisay beeshii beesha isaaq loo yaqaan oo aan jaarka nahay walaalaha maaylka degan waxay ku soo galeen wax loo yaqaan mataaya ama shahiidnimo inay shahaado yihiin mujaahideen yihiin maamulkii hore dhibaateeyay Soomaaliland loo dhibaateeyay kadibna waxay ku kaceen inay booban dhulkii dadkii kale dhulka la degana way xishoodeen oo raacood ay ugu horeeyaan xishoodkii waa wuxuu la gaaray inay xuquuqdoodi ka aamusaan halka beesha dhaxay horor ahayd ee dalka horeeyay oo dhacaysay oo boobaysay dhulka waxay qaateen wax alaala wixii institutioniski dawladda Soomaaliya lahay bay ku degeen waxay ku degeen wax alaala wixii guriyo iyo dul iyo beero ay lahaayeen dadkii Soomaaliyeed ee reer Koonfureedka ama Soomaaliland aan u dhalan waxa loo yaqaan ilaa Ethiopia Djibouti way ku degan sidii ayaha way gurteen waa looga aamusay ka daayeenina ma oran inta waxa dheer maamulkii la dhisay oo caawinayay oo garab taagnaa oo habeen iyo maalin ku caawinayay dhacaya boobkaas dulki bay dhaceen dowladnimada bay dhaceen wixii dhan bay qaateen waa looga aamusay waa la sugay sodon sano kadib meesha maanta la jooga ayaa la joogaa hata dhulkii baadiyaha iyo meelihii dadku ay maxan ku lahaayay wada deganaayeen ceelashii way siqeen saasay isu qeyeen way fidayeen waana waxa lagu yaqaano dadka shahiidnimada iyo mujaahidnimada sheegta inay xaq aysan lahayn ay qaataan iyo si maaragtay waxa weeyaan ay u soo gudaan wixii ay lahaayeen way naga maqan yihiin beeshaas markay intaa ku jirtay waxa laga shaqeeyay corruption iyo burbur dhaqaale oo loo geystay beelihii kale ee reer awdal ay ka mid ahaayeen jaarka la ahaa ayaa loo geystay kaabayaasha dhaqaalaha dhan baa laga soo xiray wax alaala wixii cashuur ama dakhli gudaha ka soo gala ama wixii beesha caalamka ku taageeraysayna reerkaas iyo intood in shaqeysa ayaa la siinayay oo lagu nooliyay oo lagu biilinayay waxaa ku soo gabagabeynaya daay riyaalka ah markuu yimid nidaamkii fajisnimada ahaa ee Soomaaliland ka talinayay iyo maxay xaji Ibrahim Ciyaal hoggaanka ka ahaa oo qabyaalada dibadda u ahsay oo ummada xaqoodii qaatay oo dhamaan wax alaala wixii rayt ahaa baabiyay riyaal markuu yimid muu bedelin oo reer awda lahaa wuxuu ilaalinayay dalnimo iyo wadanimo ilaalinay siilaanya markuu yimid waxaa bilaabatay markaas in si toosa dhaqaalihii dalka meel gaar lagu jiheeyo economic inequality ba ka dhacay corruption kiiba samada isku xareeray sinan la'aan dakhliga iyo isku maartay isku dheelitirka ayaa ka dhacay shaqooyinkii iyo jagooyinkii dawladnimada waxaan xasuustaa 13 jannan oo maalina dilacsiyay hal nin oo oday ayaa kaga jiray reer awdo hal beel bay ahaayeen inta kale waxaas oo dhan baa soo socotay musabbixi baa yimid maanta waxay maraysaa in shot waxay maraysaa wax alaala wixii dakhli dhulkan yaalay in si systematic ah Soomaaliland ay meelo gaar ah ugu maalgelisay dakhligaas ama cashuuraha dalka ha ahaado oo kordhaya sanadba sanadka dambeeya oo weliba gobolka awdal uu yahay gobolka labaad ee laga qaato cashuurta ugu badan gobolka maroodi jeex oo berbera ku jirto marka laga reebo gobolka laga qaato weeyaan shilinka kama laabto cashuurti waxa fiirinaya sanadkii 2020 maal dhaweed fiirinay waxaan jeedaa miisaaniyadii wasaaradda xanaanada xoolaha miisa caafimaad midkood aqal yar awdal ka dhisanaysa meel boor ma ku taal ka dhisanaysa inta kale waxa weeyaan waxay ka dhacayeen gobolada kale reerkaas degan yihiin ka dhacayeen marka maxaa dhacay waxa dhacay dhulkii la boobay waxa dhacay ma dhameeyna waxa dhacay dhulkii la boobay waxa waliba dadka xuquuqdoodii lagu tuntay oo laga qaaday deegaanadoodii oo lagu durkay waxa dhacay in shaqooyinkii dawladnimada la qaatay waxa dhacay in dhaqaalihii meelo gaar ah lagu maalgeliyay waxa dhacay si systematic dadkan in manipulation lagu sameeyay domination baa lagu sameeyay dayacba la baday marka dhinaca Soomaaliland dhibaatadaas dadka uga timid dhinaca kalena reer awdal dhibaatadii maxaan ku lahaayay ku socotay oo 3 sano lagu dhisayay hal habeenna kamay dhiidhiin si wada jira kamay dhiidhiin 4 oday baa meel ka qeyliya ciidan oo ma jira ciidan oo kama daba dhawaaqdo ama ciidan ma taageerto reer awdal oo marka aan isku duubnayn
وحقودسي ديرنان اي كوجرتو ان راسن ايا لبدا قودوب ايا سبب وها بانس ليهي ديباتدا يديع اي فقر اي غاجده مانت ري اودا هليستا كابياشودين لبربري ادبال ما سنت هاي مدن عبد الله دارو نيروبي جوج اما كان واخو يريا دكتور عبد مصطفى عبد الرحمن او رنتي واي ارغو اه واخ بدن او اما كقديده و عبد الله كهدلي مصطفى واخو اه خوغ هيهي اما خوغ هينتي odayaashii guurtida ahayd ee berbera iyo hargeysa iyo burca iyo meel walba tagay mustafa ku soo dhawow awdal yaa gabay bismillaahir rahmaan rahiim adban adii salaamiga dhamaantiin taadi maqlisan adban adii salaamiga salaanka baadi sax ugu maqlay soo dhawow horta marka qalab dhaco ha marku qalab dhaco sidoo u dhacay lama yiraahdo sidee baa loo saxaaba la yiraahdaa qalad ka dhacay maxaa keenay baa la yiraahdaa haduu qalad dhacayba marka aynu ka doodayna arrintan oo kale waxaan u baahannahay evidence baan u baahannahay waxaan u baahannahay wax tangible ah oo aan taaban karayno 1990-kii waxa ka horreysay 1988-kii shirkii qunujeed ee reer awdal ay galeen baa jiray shirkaasi 100 oday oo reer awdal ah baa ka soo qayb galay shirkaasi wuxuu ahaa shir nabadeyn ah buu ahaa waqtiga dagaalada Saudi 88-dii reer awdal waxay heshiis ku ahaayeen in ay nabadoodii dhulkoodii deegaankooda ceshadaan ayay shirkaasi uu sabab u ahaa marka 88-dii deegaanka ama dadyowgii ku abtirsan yahay SNM dagaalada ku socday dagaaladii waxay u soo jeedeen dhinaca galbeedka waqtigaasi sidii la iskaga gaashaamin lahaa dagaaladaasi iyo sidii dhulka iyo deegaanka loo difaacan lahaa shirkaasi deegaankana nabad looga samaysan lahaa buu ahaa halkaasi kasoo bilaabatay guurtida reer awdal 100 oday bay ahayd waqtigaasi waxa guddoomiye waqtiga uu ahaa guddida guurtida awdal suldaan abiib shaakh cumar allahu naxariisto oo hadda inaga hoosay allahu naxariisto dadkii intooda badan way dhinteen waxa markaa odayaasha ka mid ahaa jaamac maxamed baa ka mid ahaa odayadaasi waxaa ka mid ahaa xaaj abiib bakar baa ka mid ahaa odayada waqtigaasi waxaa ka mid ahaa suldaan guray nuur baa ka mid ahaa allahu naxariisto dhammaantood shirkaasi ilaa iyo dawladdii siyaad barre waqtigaasi way ogeyd waxayna ku ogeyd in dadka deegaankaasi ay nabadoodiyo dhulkoodiyo deegaankooda ay ceshadaan waayo waqtigaasi tafaraaruq fara badan baa jiray 88-dii markii laga yimiday 1990-kii la yimiday ee boorama dagaalkii boorama ay SNM soo gashay boorama iyo dawladdii waqtigaasi Itoobiya waxa la qaatay suldaankii guud ee waqtigaasi suldaan Saleeban Cali Ismaaciil bay qaateen SNM nolol bay qaateen markii ay qaateen suldaan Saleeban way soo celiyeen warqadna way soo dhiibeen warqadaasoo ah waxaan doonaynaa inaan la kulanno odayadii dhaqanka ee reer awdal halkaasay kasoo bilaabantay suldaan Saleeban dowladda hoose ee waqtiga boorama oo maaylkii boorama oo la dilay uu meesha ka maqan yahay ayuu isugu yeedhay odayo waqtigaasi iyo siyaasiyiin waxaa ka mid ahaa jaamac Rabiile Good allahu naxariisto waxaan ka xasuustaa odayada suldaan Abiib baa ka mid ahaa allahu naxariisto waxaa ka mid ahaa waqtigaasi dadkii xamar ka soo qaxay oo garaad ka mid ahaa baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa suldaan Guray baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa sheekh Muuse jaamac Goodaad baa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa sheekh Cabdillaahi Shaqal Jowhar baa ka mid ahaa waqtigaasi iyadoon arintii aan si fiican looga tashanin ayaa warqad kale haddana waa isoo direen SNM waxay isku soo hagaajiyeen sheekh Cabdillaahi Shaqal Jowhar arintaas sabab waxa uu ahaa in reer awdal ay guurtidaasi mar dambe dib u yagleelaan maadaama qax iyo burbur iyo dagaal ay dhaceen sheekh Cabdillaahi Shaqal Jowhar ayaa arintaa ku xusnaa waxaa la isugu yimid guriga sheekh Muuse jaamac Goodaad allahu naxariisto waxa loo doortay waqtigaasi odaytinimo guurtidaasi sheekh Muuse jaamac Goodaad baa loo doortay waxa markastana odayada waqtigaasi marti gelin jiray oo gurigiisa la fariisan jiray sheekh Muuse jaamac Goodaad marka reer awdal waxay ku tashadeen waqtigaasi kow in dadkeena aynu nabad kow nabad aynu qaadano maadaama Soomaali ay kala tagtayna dadka deegaanka inagu hareereysan aynu nabad kula dhaqanno qodobka saddexaad wuxuu ahaa in mataqaana dadka deegaanka maadaama aynu nabad doonayna inaynu kula xidhiidho inaynu xidhiid la sameyno dadkii dhibaatada ina gaarsiiyey waqtigaasi ee dhiiggeenii iyo dheecaankeeniiba dhulka ku daadiyey iyo mataqaana dhaqaalaheeniiba maadaama aynu isku deegaan noqonay
مدي مدي كتاك وحكا قرح بذن بيدا وضي داسي إن الوشيس لقال الشيس كاس على قاتي بربرا على قتقي بربرا ما أنت وحنا جزا صارين تي الله نحرسته علي فارح سيف عم جزا صارين تي الله نحرسته مركي تبور ما دب لوجو صار نقضي علي فارح سيف دين تي شركة سيد دب الله يجلي علي وحلا جو هالشيء إن شيخ لجو شراء شركة الشيخ سيف عن أمه هجاجين كبعدين دب وحلا يسقو صار نقضي إن ليسقوي ما دو شركة برع وقت جا ما يروح كاها مجال هذا برع محان هذا وحكم هذا ما يركاها محمد حاش محمد حاش عبدي وسير كورين ذا حتويد السمال لما أها شركة جورتي داسي وح أضيع لاجا دقي ما دام جورتي ده أي قدومي جورتي ده هاي لكن شركة هاي قدومي شركة هاي سوق السودان محمد شام حسن ترى الله نحرس وقت جاس شركة مركي اللي تجي برع وحلا تجي نبض إن لقاته dadka deegaanka nabad lagu noolaado way awdal markaa waxa ku hareereysna calaabo dhinaca Itoobiya ah oo dhinaca dawladdi dhargii Itoobiya ahayd dhinaca kalena Djibouti oo waqtiga xulufa la ahayd deegaanka ciisaha la yiraado oo xulufa la ahayd SNM-ta iyo dhinaca kale oo SNM-ta ah marka gariigo aan bay ahayd bad u bay noo furnayd dhinaca bad u bay noo furnayd man kale noo furnayd mid jira marka gobolku gabigiisu wuxuu ku jiray ciriiri buu ku jiray si ciriiriga looga baxay dadkaasi marka reer awdal odayda guurtidaahi ay go'aansadeen in ay sameeyaan nabad ay qaataan marka dhigoodi waxa ku beddeshay reer awdal waqtigaasi nabad ku beddeshay shirki burco wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah shir nabad gelyo ah buu ahaa in wixii dhacay la iska saamixo walaaltinimo loo wada noolaado wixii mataqaana dhul ee la iska haysto la isku celiyo wixii qaladana meel looga soo wada jeesto heshiisku saas ahaa halkan moobilkaygan baan ku hayaa heshiiskaas qodobadii ku jiray saas shirkaas ku dhamaatay markii shirkii laga soo noqday shirkaasi wuxuu socday bilii 24 cisho ayuu shirkaasi socday waa laga soo noqday shirkaasi raawda way ka soo noqdeen dib baa la isugu soo noqday shirkaasi shirkii weynaa ee dhacay May 24-keedii ayaa dib la isugu soo noqday 24-kii May 1949 shirkaasi laba goor buu ahaa mid waxaa kii odayadu isku arkayeen iyo mid kii waxaa dawladnimada lagu yegleelay kii dawladnimada lagu yegleelay waxaa abriil buu ahaa haye waan ka baxay wayay een waan kugu soo noqon doonaa kugu soo noqon doonaa een waxaan u yeerayaa hadduu ilaahay yiraahdo imikana raali ahaada waa la yaqaan daaray imika aan u yeerayaa hadduu ilaahay yiraahdo ilyas ayaan siinayaa ilyas hadawi ilyas wixii dhacay taariikhiyan iyo in badan waa laga soo hadlay adigu maxaad is leedahay cidda qaladka ama xaaladda maanta taagan mas-uulka ka ah waayo soo dhawow Ilyas assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin waan salaamay dhegeystayaasha iyo ummadda soomaaliyeed oo ummadda muslimiinta meel kastoo dunida dacaleeda ka joogtaan waxaad ugu salaam salaanta islaamka marka hore walaalkay sofia abrono igu soo dhaweeyey maaragtay wadahadalkan iyo maaragtay inaan rayiga ka dhiibsano aad baan ugu mahadnaqaya waad maqashaan baan umalinayaa su-aalku mala soco horta walaalaheen ba hadalka soo dhameeyey waan hadlay looma hadlo reer awdal markii laga hadlo ee awdal cabdilaahi baa kasoo hadlay doctorka kasoo hadlay dhibteenu kulli baan wada ognahay wixii maanta dhacaya iyo wixii shalay dhacay ani laba kelmadood baan ku biirsanayaa maarata fikir ahaan waa ina wala taabatay awdal markii laleeyay ummadda soomaaliyeed iyo ummadda gabiguursi meel kasoo joogta markii laleeyay awdal waa madaxii labaad ee muqdisho ummadda soomaaliyeed horta taa la ogaado ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegannaa awdal markii la yiraahdo waa madaxii labaad ee muqdisho iyo madaxii labaad ee ummadda gadeebuursi ummadda soomaaliyeed iyo ummadda gadeebuursi meel kasta joogta horta waxaan u sheegannaa inay tahay awdal madaxii labaad ee ummadda soomaaliyeed ummadda gadeebuursi taa horta la ogaado iyo waa fariin aan u sheegayo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda gadeebuursi inta markaan kaga baxo horta wadankan iyo dhulkan iyo ummadan waa lala soo dagaalamay dagaal qabow baa lala soo galay saa ay walaalaheen cabdillaahi sheegayaan anigu waxaa laga yaabay cabdillaahi iyo inaan xoogay ka weynahay bowramana inaan joogaa laga yaabaa 1991 iyo dagaaladii sokeeye waa la ina khiyaamay waxaana ina khiyaamay maamulka SNM waan joogay bowraman joogay waxaan joogay halkii dhiidaan joogay halkii waxaan joogay maartay iyo sheek ahaan la goleyban joogay waxaalaha dhuwaxyeelahay dhacay oo dhamaan la soconay dadka shacabka awdal maalintaas qorigooda waa haysteen
in ana kamid aha oo dilan joogay oo gaarka qaban jiray in dadku diyaar bay ahaayeen waxay ahaayeen dadku nin xeeb jooga iyo nin cala xeer jooga inuu laga joogaba nin walba wixii diyaar buu ahaa laakiin maxay nagu dhacay waxay nagu dhacay siyaasadeenni baa la soo mijaxaabiyey in iyada oo dadku ay diyaar yihiin inay istaafacaan baa waxaa dhacay sahabeeniyo maalin inay islamna soo hogleysay meeshii hadlagooray noogu soo geli jirta habeenkii labada habeennimo waanu wada garanayna waynu ogyihi reer boorama taa marka kaga soo baxo walaalayaal snm waa ayna khayaantay maadaama oo ayna khayaantay in dhulkeenni iyo hantideennina xabashii noo soo kaxaystay jabuuti oo laba ka ah dhibkeenna iyo maaragtay maanta hadimada snm nagu hayso in xabashiga labaad ka ah waanu ognahay halka ina geystay waayo siyaasadda laynoo soo waalidaan waxaan aaminsanahay siyaasaddii maaragtay in konton sano ka hor jabuuti lanoogu soo waariday in sn lanoo soo dhiibay marka walaalaya horta cabdilaahi baa dhameeyey arrinkeena diktoorkaa dhameeyey waxaynu u baahannahay keliya ee dadku hadduu jabo siduu isku daba qaban karaa baa loo baahan yahay halka waynu u imanaynaa adoo mahadsan ma waxaad ku dareysaa waxbaa ku harsan qodobkan hore haa aniga qodobka waxa ii harsan maadaama oo laleeyahay awdal yaa gabay awdal waxa gabay oonu wada ognahay siyaasigeedii iyo shacabkeeda oonu ilaa haddeer annagoo suxuf iyo qoraal aanu kala daalay hadal aanu kala daalay oo weli ilaa haddeer halkii loo baahnaa weli angaanin soomaaliya halkay u baahnayd ama ay maanta taagan tahay shacabkeeda laftigoodu weli ma taagna dadka reer awdal iyo reer gebogoorsi siyaasiyiintooduna weli ma taagno halkii loo baahnaa labadaas sida la isugu keeni karaayo baa loo baahan yahay shacabka gobolka awdal caawa ku nool inay ummadda soomaaliya halkay u dhaqaaqayso u dhaqaaqdo siyaasiyiinta maanta hargeysa muuse bixi la joogtana waxaan leeyahay ummadda siyaasiyadiiba halkaa dhigtay odayaashiiba halkaa dhigtay khayaamaa lagula yimiday dee bini aadanka waa iska dhicin kartaa wuxuu doonay ahaado iyaguba waxay ku leeyihin dowladdii siyaad baraanu rognay ADR-kii uu muuse bixi shalay naga soo qixiyay annaga oo geed debli qoriga nagu hayay aniga walaalkay ila dhashay wuxuu kaga soo baxay difaaca qaranku ahaa laba nin bay kaga soo baxeen kii labaad shimbir abuube agaasiimihii ganad waxaa lagu dilay maxaydaanay geerisu xabaashiisu taallaa waa la iswada og yahay annagoo sidaa u garanayna odayaasheyna ay garanayaan oo sheekh cabdillaahi garanaya snm sayn noo gashay baa lasoo dhaweeyey maantana muuse bixi buu ka dhigay madaxweynaha waddanka reer awdal ka dhigeen macnihi waxay tasisa xadaaradda iyo maaragtay xumaan la-aanta iyaguna habeen iyo maalin waxay leeyihiin waanu soo dhimanay yaa loo soo dhintay markaa su-aasha in la isweydiiyo oo reer awdal ay isweydiiyaan baa ah iyo kuwa hoos fadhiyay waayahe wixii aynu shalay arkaynay dadkii aynu arkay shalay arkaynay maanta markayna leeyihiin waanu soo dhimanay dee inaynu wax isweydiinaa fiican adduunka damiirka biniaadanka ilaahay baa bixiya laakiin dhaqaale waad heli kartaa damiirku maaha wax la siisan karo dhaqaale marka shacabka reer awdal iyo ummadda gadeburse waxaan leeyahay war qowmiyaddan gadeburse baa lala dagaalamayaa boorama lalama dagaalamayo awdalna lalama dagaalamayo gadeburse meeshuu joogo iyo ummadda soomaaliyeed baa lala dagaalamaya maadaama ay boorama tahay magacii labaad ee ummadda soomaaliyeed iyo madaxii labaad ee sharafta soomaaliyeed dagaal baa lagula jiraa sideynu u badbaadi karnaa keliyan anu ku biirsanaya walaalahayo waana ka baxay waad mahadsan tahay qodobkan ayaan weli ku jirnaa hore waan kugu yeeri doonaa doctor mustafa adigoo raalli ah cabdiraxiim baan weli darka soo gelin doctor cabdiraxiim canada soo dhowow mudane adiguna kaalintaada iyo aragtidaada intaad dadka halkaa dhigtay soo dhowow bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu calayhi wasalam marka hore waxaan leeyahay rabadan wanaagsan ilaahay naga aqbalo ma garanaysaa cibaadadii aan gudanay almost waaga dhammaatay ummadda muslimiintana waxaa leenahay ilaahay ka aqbalo malmaha kheyrka qabana allah inala kula siiyo really horta anuu ka hadli maayo maamul qodobka meesha yaalla waa ree awdal inuu ku kooban yahaad moodaa iyo wixii bartaas wixii fashiliya horta nolosha bila aadanku waa qorisku dhiib oo waxa weeyaan generation ba generation history buu u dhiibaa historygaasuu generationka labaadna guntaa anugu waxaan qabaa generationka maanta dee anugu weynahaysaan mar kastaba idhaahdo wax laysku dhiibayba ma jirto riyari oo ma garanaysaa dadkii naga horey isugu dhiibeen laakiin ree awdal ma isku dayeen dowladdii soomaaliyeed ka bacdi ma isku dayeen inay yegleelaan isku imaanti ama nidaam u gaara oo difaaca cirdigooga xoolahooga siyaasadooda ma isku dayeen waa haa weeyaan jawaabtu waa haa s d a baa jirtay horyaal baa jirtay oo the most powerful ina soo martay ahayd oo waxa weeyaan meesha ku baabaaday inaan ognahay raggii baabiyeena ay nool yihiin kuwa hore waaba dhintay s d a allah yarxamu
أودل ستيت باتشرتي يعني وحوي يا رير كم حاكة قلدا وحل سويديني سؤال شاتهان ملاينا يا أنا أنا شيجين ولا ندعم كان ومش كتير ولا وعد كله وحلا رئ أودل هل ميت باك قلدا وإلا حد دل يرجع في هالسنة هل كم ميت كقلدا وحوي يا still they are student almost وأرضي بوحلاش يا بعرض مقرنسة opinion كوجي بالله حيستع ما create opinion ما والله حبا أما free opinion واحد يلعب ملها وقفكو إنه إن كافي كرو ويرادو 2 plus 2 4 ما حيوصل بحذي وحوي عنده حرية كم تاني وقفكو أغلب يسحروا هذا كم تاني وحوي إن ملها ميدا opinion مكدت كم معناها مرك opinion كم مدة لقى قبس دنا ما على ما كو حساب تاني كلام أما history كو جوهر ما كان كلام وحوي جوكت ريهبل با ماير نقي ريهبل با إن أورك السمستي كحمل أنت شو جوكت إنت كم هذا حمرك وايد وحوي ورجع وقوي يهي إنا وعلي صوص سليمان صوص عداه ريال صوص إسكت أنا عرضي ذن كله كي هذا فرصة أوه هالشيء إنه شغال يعني وكرسي سياسي وعي ووين يبرون كرأي سياسي تكلم مش كتير ما قرنا حسن كرامي يرجع كلي ما قرنا سبيه يقولي لكن س حقي معناها وحق قريد الدستور ده ما أنت لقول دغمة ما لها كقارة سو ماري تجيهين أو نور باولي إلا استيو كتير عن إنه قد بورسيس كي ما ده أوه نقد يجو أجا يدن توضح شخصية وحقو عدين يا مركا shirkii ka dhacay ee kala rig oo ninka odayga Mustafa Dr. Kokar de wax badan buu iftiimiyay waqtiga ma garanaysa anaga tirteen lagu soo gaaray ama waalay diba lagu soo gaaray u tagna laakiin si waxaad arkaysa ardayga oo maanta jaamacadda Xamuud ka baxa little bit wax weeyaan waa waa example yar weeyaan moob kaliya wuxuu ordayn shaqo helo yaani waa تربيت واحد كبل عم متوقف كان دراسته واحد لقوا بري أنا وقتي أنا وحبرني الله يرحمه عاتي مامور وياها دوسيقة وصلت له في اللي دوا وقتي واحد ويان تغير ده لقوش زي ماذا حمرك كي مادن وكون ماذا حس كوشة جاي بيسك كي مادن وتي تسفرية لو كريني يعني ما قرنا سا أولي بأقل جو قلنا لورد سينا نهيد تجر أو ما قرنا سا واحد حصل مرك أنا واحد لهي وروحن ماشك قدام وينو أركنا وما هي إنه ما أنت شيخ شريف يو شيخ حسن يرجع ودق مية تركين أها ونوريهن ما نهينه يعني واحد ويان واحد لورنجري إن دمركم حيرنجرين أقول أبوه نوري ما هين كحالي تصارت سوقاته عبد الرحمن عاشوكور يحرسي يو ما قرنا يسرق أو كحالي يو رجع ورقار يو كحالي ونوريهن بيش وكتيره لكن ما هينه يقولون هو مقرن شو بعد ورمش برتي كسب بيش بتوه الأوجي ما توحي تاجن تحي أنا سان قبوا إن الله سميه أحد قرمه أحد قرم أحد قومي ذي بنو كذا أحد قومي ذي الله سميه هو يقدر بورسا وحكرت السنة سان كله هاي معنى يصير ده ستودنت وده بقى صو عين سياسة وكله ريهبل سكيل عالي هو بس كيل عالي نجاب أوتوماتيكلي والريهبل محيس ميه ما أورني تركي المحيك قالن دحين المحيس كهينا ما أورني يعني وحويان أنا وح قبعة وكسوكن أنا ذي وحويان ورده كان بيسيسين بوبهين كده بورسينا والأوجي هاي شرع حر ويهين ولي قوم القفصين وحيو بس كده بيه تا إيد إيد كوشة وحكم مغلين إن دولة الصومالية كده بيش مد أسنة مقابة تاجر تي أو هذا دعاء أو ماشي لورينش رجيب كده دعاء تاجر يعني أو أنت بالدولة ده كده تاجر لكن كده بورسي أو بيورة أو وحويان جارس كلاب بحه الله فجوره من تن أي وقت واحد ترسنة إلا يو وحويان إن 1921 كي واحد ترسنة كرا ترسنة إن لا صفيه نمبر 1 نمبر 2 إن لهلو وحويان برتاس وفينتها لقوه له interest عالم كيور ما حيس كلنا وشيس كده فاعسة وحيس كده فاعسة هذا إنك سبتك كيسول عشان يا وحويان عدي سدحنا إن وصلنا لقمة أرمين معناها محان كده فاعكر ناس سياسي دني عرضي دني بلوكين أنا وكب حمر ويا وما تنتهي إن عبد الله هو وكوسو نقول مصطفى أو حوجها ير أدمودد إنه إذا كولا أركت دويني هاي أيام كوسو دويني يا عبد الله هو كوسو هذا كحيك تونا مصطفى ان وحبدن او واحد واحد اللي كان ديق لبرنوال طفا برنوال اللقاء وحان رجينا ان وحبدن اللي قضى او دا نو شيغين سو دوو حلكي سرتو كا قروسنت هي مر كلا ادو سو كوبيا اد بن دي سلام يا هرتا عبد الرحيم اد بن سلام يا ان معلم باو نو هابن ملينيا هدينا اركديتو قلدنين هدو عاتيه جامعه غفنا ماامله وقتها وها معلم باو مركز سو دوو تحسوا كفتن هرت حقيقة هذه متهاجم وينه وين رحت يسكت شيء وينه رن لو ذا واحد اللي ما رن كل شيء رن كم هو هي سمارة ترانا هرت هيرها إنه كعبنا إنه واحد كم وين تين نقدر نحذين إسكعبنا إنك وين
xaqiiqduna waxa weeyaan cid waxna yeeshi ma jirto innaga wax is yeelnay odayada gobolka koo ilaatan ka oday waqtigaasi siyaasadda gobolka u jeexeen siyaasadda gobolka u jeexeena waxay ahayd kow inay mataqaana innaga aynu xorriyad ku noolaano dhiiggii dadkeennii iyo walaalihii waxaynu siisanay nabad baynu siisanay maanta deegaanada inagu xeersan tusaale ahaan dadkii aynu waqtigii dowladdii siyaad bare aynu la xulafad ahayn ama ka horreysay USP ama beelaha harti iyo maanta markaad isbarbar dhigto comparative wax laydhaa aba compare garayso deegaanka gobolka awdal inay kala horreeyeen waa dareemi kartaa waxaasna waxa ahayd siyaasad ay jeexeen waqtigaasi waad ogeydo gobolka waqtigaasi dowladdii siyaad bare ka bacdi maayar may lahayn markii maayarkeedii la dilay barasaab may lahayn gobolka awdal maayarkii barasaabkaba waxaa magacaabiyay odayada waqtigaasi 12 oday baa magacaabiyay oo marna talan ka dhigayay allah naxariisto marna ka dhigayay cabdiraxmaan oo cali marna daahriyaale ka dhigayay marna garaad ka dhigayay odayada magacaabiyay ama xuseen cawaale ka dhigayay maayarka magaalada waqtigaas dowlad magacaabi jirto waqtigaasi ma jirto siyaasadda iyo deegaan nabadda iyo xeerbeegtinimo intaba odayada hayay odayadaasina waxay u jeexeen xitaa heerka waxay gaadheen dhalinyarta waqtigan soo gaadhay jaamacadda camuud ee maanta dhisan waxay ku timitay fikirkii odayaday ku timitay si deegaankeenu u helo biyo ku filan si uu deegaankeenu u helo caafimaad ku filan basic life-ka oo dhan nabadgelyo u helo ujeedadooduna waxay ahayd waxa ay waqtiga ula heshiinayeen inay somaliland ugu dhawaaqayeen oon anigu somaliland aaminsanahay waxay waqtiga ugu dhawaaqayeen waxay ahayd si ay ugu sugaan somali weyn intay imanayso waxay ka fikireen somali weyn goor may imanaysa maanta somali weyn waxaa iga sokeeya dadka deegaankan beelahan isaaq baa iga sokeeya haddaan iyaga dagaal ku bilaabo amaan colaad ku bilaabo dhinaca kalena ciise iga xiga aan iyagana dagaal ku bilaabo xaggeen tegaya dadkaygu maxay ku noolaanayaan okay dagaalkaba aan ku bilaabo faa'iido intee leeg baan helayaa waqtigaas sidee baan u helayaa waxaan soconayna inaynu ku wada sheekaysanno maaha dhibaatada isaaqna maaha ciisena maaha waa samaroon dhexdiisa dhibaatadu waxay ka timitay waqtigaas siyaasaddii odayada ee golaha guurtida waxa baabiyeyna siyaasiyiintii ree awdal baa baabiyey ee somaliland ku abtirsanaya ee kasoo bilaabmaysay cabdiraxmaan oo cali ilaa iyo ay kusoo bilaabmaysay iyo ay ku joogsanaysay saylici intii u dhexaysay ama wasiir ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto ama madaxweyne ku-xigeen ha noqoto intaasaa baabiisay laakiin waxaan dhaarnaa gobollo fara badan oo 18 gobol ee awdal soomaaliya waqtigii dib ugu noqo gobollada soomaaliya waxaad googalgaraysaa bobulationka ku nool soomaaliya iyo mataqaanaa g b d gooda bal dib u eg gross domestic productigooda bal dib u eg mar walba awdal waxay ka taagan tahay hay bay ka taagan tahay gobollada dalka waxay ku gaadhina waa siyaasaddaas ee loo jeexay ujeeddada somaliland loogu joogaana wax kale maaha waxaa lagu joogaa soomaali baa lagu sugayaa soomaali goormays ku imanaysa haddaan maanta muqdisho ka helna muqdisho maxaan ku haysanaa tii jabuuti baynu soo dayacnay maanta oo jabuuti waxa loo xino yaalla maanta ma jirto waynu kasoo durnay jabuuti deegaankan gobollada somaliland aynu degno ee dhinaca kalabayn maanta beelihii deganaa baha samaroon way kasoo carareen ma joogaan beelihii samaroon baha samaroon maanta ma joogaan way ka yimaadeen maanta deegaankeenu wuxuu ku eeg yahay waa kalabayn inta ka sokaysa dhinacana ciisaba kasoo durkiyaba maanta marka waxa weeyaan ilaa dhexdeena aynu saxno isaaqna wax lama qaybsan karno ciisena waxba lama qaybsan karno wax badan baan ogahay xaqiiqda halkan waxay ahayd inaan ka wada sheego lakiin waqtigan in saamaxayn waya siyaasadda loo jeexay ree awdalna waxay ahayd si hayo walaal hayo waan ka baxay waya waan kugu soo noqodan mustafa cabdullaahi daahir soo dhawow waxa weeyaan runtii qayb qodobkan koowaad baanu soo gunaanadaynaa waxaynu u baahannahay inaynu bulshada dhaxal uga reebno halkan maxaa kuu harsan oo qodobkaana ood kusoo biirinaysaa soo dhawow aad ba u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan ku laabto qodob doctorka walaalkay doctor mustafa uu ka dhawaajiyey hadalkiisa daba socda waxaad moodaa anoo weerarayn laakiin waxaad moodaa waa nin waaye araga infacti waaye araga oo wax badan igana weyn wax badanna iga yaqaana laakiin waxaan rabaa inaan halkaa sheego xoogaa hadalkaa falasiyer baa ku jira argumentigaas waxa weye anu dalka waa tegey muddo badan baa ka maqnaa waa tegey waa tagaa maanta ree awdal in iyagu isku jiifaan oo dhibaatada qayb weyna ka yihiin waan sheegay laakiin dhibaatada laf ayadu qaybta ay ka yihiin lafteeda waa lala wadaagaa maamulada somaliland iyo jabuuti ayaa si actifa qayb uga ah waxa weeyaan state waxa weeyaan instrumentiskii baa loo isticmaalay manipulation baa lagu sameeyey
xagga dhaqaalaha waxa lagu sameeyay waxa lagu sameeyay magarsa dominance waa la dominate gareey waxa loo dominate gareey kaabayaal dhaqaale ma haystaan intii ay lahaayeen waa la xiray anigu waxaan maxaa ku raaday garaadsaday iyada oo ay sidaa doonyuhu seelac baan guri ku lahayn oo deganayn doonyuhu iyada oo saa u gaalaa baxaan baan ugu garaadsaday mar colaada soo dhawaadeenna waxaanu boora baan soo degnay boorama airborkeeda anigu oo balcadii kaas wanka qaba 1990-gii balcadii uulada anoo uula ah ayaanu wafdi kasoo dhaweynnay halka airborka oo dadku reer boorana dhayaaceen i don't know qofku ahaa iyo cidda ahayn laakiin waxaan garanaya iyadoo lasoo degan garanaya anigu practical magaalada dila maanta 1990-gii ayaan gaadho ku maray waa hagaag cabdulaahi waxaan u malaynayaa cabdulaahi maad maqlaysaa qadka wuu kaa gooya cabdulaahi insha allah intuu kusoo noqonayo doctor cabdiraxiim edmonton canada doctore qodobkaanaan soo gunaanadaynaa soo dhawow de horta waxa weeyaan macalinkaygu meel gaaban buu igaga soo baxay laakiinse waxa weeyaan xaqiiqda loo kala tegi maayo mar haddii lasoo kaba gaadhay waxa weeyaan meeshan iyada ah oo horta dowladda horta la sheegayo raggaas anu waxaan qabaa waqtigaas siyaasadda uu sheegayo doktoorku in ay door bideen raggii joogay iyagoo ka cabsi qaba inay dagaalo galaan ilan waa ininka qoriga qaadana isaga mahayn inuu nabad ku noolaado taasna wuxuu siistay mustaqbalka caruurtiisa oo annaga ah oo maanta waxa weeyaan aan lahayn han siyaasadeed meel aan laga hadli karin meel aan la fadhiisan karin horta waa in la isfahmo waxa weeyaan isagu waqtigaas oo reedi cimri ilaahay sii waa jiray hadda ma garanaysaa cimri ilaahay sii waa jiray marka waxa weeyaan anu waxaan qabaa raggaa odayaasha ah waxay iibsadeen mustaqbalkii ciidankooga iibsadeen waayo nabad ha lagu wada noolaado nabaddu goormay timaadaa hadda waxa weeyaan maanta wax ufayo ma jiro wax ufayo ma jiro waayo waan ognahay aqoontii waa la hogaamiya oo waxa weeyaan hargeysa hogaamiso shirka ugu dambeeye ee jaamacadaha waxa lagu qabtay hargeysa lagu qabtay jaamacadda hargeysa lagu qabtay weliba markii la aasaasay inaan ka hadlay oo war wafdi kastoo yimaada ee jaamacadda camuul la keeni jiray mar haddii jaamacad bartaa ay ka yagleeleen waxa weeyaan bartaan baa lagu wiicin doonaa iyagana waa loo yeeri doonaa an exactlysi bay u dhacday heer waxay gaadhay markii dambe braajay ka furtaan meesha midda kale waxyaabaha trabisimka la yidhaa oo ama qabyaaladda iyo qabiilka inagu labadaba waan ka cararna laakiin wi aprod horta marka hore inaad gadaguursi tahay inaad dhul leedahay soomaali dhul ku leedahay kula gorgortami kartid hadda sida doktor ku dhawaajiy waxa weeyaan anoo yara taxliilinaya commentigiisa soomaaliya maxaa ku aadaynaa soomaaliya waxa lagu aadaya hadde waa statekaaga statekaa aad haysatid bad calankaa ka taaganaysaa statekaa aad haysatid maanta waxa weyaan waxaa ku garab degan waa reer jabuuti waa la dhex degan yahay oo inagii baa dhex degan hadda ma garan waa in saameyn wax weyn adoo xuduuddaada ilaashanaya iyo saameyn ku yeelan kartaa meelaha kala degan tahayn laakiin hadda odayaashu marka ay dadkii oo microfon u qaateen ay boorama isugu wada yeedhan saan fahansanay waa saas weeyaan moogta iyagoo ka cabsi qaba in loogu yimaado aqaladoodoo la dilo dantu waxay ku qasabtay inay mustaqbalkii oo ubadkooga iibiyaan oo ka baxay waayah cabdulaahi buu ka go-ay cabdulaahi waa soo gunaanayo soo dhawo walaalo cabdulaahi daahir maad maqlaysaa qalindaar bay gu dhex raalli ahaada marka waxaan garanayaa baan maray garanayaa aha soco maqlaan intii ay kaydi 2018-kii baan dilagay inteedaba legta xataa uma baahna in lay kala tuso macnaha waa meesha ugu weyn baa la dhigi kara yiri inta kale way baabaceen magaalada boora baa laisugu yiri waa yimi maxaa kale beer loo soo guray maxaa lagu soo guray dega waxa looga soo guuray waa lasoo ku bilaabay waa lasoo riixay dadkii deganaa reer gabilay dadkii gobolka gabilay deganaa gaar ahaan deegaanka hadda noqday dekedda qalalan noqotay ee loo yaqaano wajale loo yaqaano dadkeen maanta shaqo kuma haystaan waa loo diiday wax ay ku leeyihiin ma jirto waxa weya marka dowladnimaa loo isticmaalay waxay keen dadku markay naf ka waayeen inay meeshay naf ka heli karaan inay tagaan hortataasaantay saasa loo cararay maaha dadku raqba ay u qabaan dhulkooda inay ka cararaan waxaan kusoo gabnaanidayaa waxaa layidhahdaa waxaa la sacrifice gareeyey noloshii dadka la sacrifice gareeyey iyada oo nabad la raadinayo nabadda in waa wax wanaagsan
لكن وحنا سنه أنا كل كده سومالي ونصور ده مري ولا هرجع واحد مالين إيه سومالي مقصينا ده رابع كيم بطل سومالي نتوين 18 كيبان تحل قاس ما تقبل هذا نقال يمدك هذا سومر تطمن تمن مجاله أمد والبر مودي كان تعيه لا ده سببته محي جويا ويس دفاعين شرفتي لعدة كرام هذا بدفاعين ما يكون يبسن شهادة ذي جود كم يبسن نبضير كم يبسن ما أنت يعني نقدر نبض في عن رومر في عن نقبرج hadii sida lagu si jiray maxaa dhici kara waxa dhici kara waxa weeyaan dominance-ga soo keenu inay fuqaran fuqaran noqdaan inay horumar waayaan ayadoo qalbi chapto inay dalka ka tahriibaan in ninki wax bartana koonfur iyo soomaalinta meesha in laga dareeyo waxa socda barnaamij systematiga oo adag odayaashu waga joogana 91 iyo raggeedii oo walaalkii Mustafaana waaga dabcan soo galay shaqeeyay waxa weeyaan raggaas weydii oo maalmaha ku koo naftooda iyo generationada ka dambeeyay oo ku jirana waxaad moodaa inay khiyaameen waa inay akhri kari waa in future-ka halka SNM ay soo akhriday iyo soo akhriday waxa ay doonayso laakiin waxaanu wees khiyaame halkan baa hadda afkooda sheegay oo yir waxay doonayeen Soomaasigu khalad ka weyn taariikhiga dhacay doon sanad kib dadka nolosha ma jirto meel aadan malaha magaalada Boorama oo keenay dadka inni Soomaali kale iyo xogga Ilaahay shaasiyay ay ka dhisteen mooyaan maanta dhaqaale ma yeelan aan ka soo qaad Ilaahay ba garan kara waqti kooban waxaan idii sheegayaa bacha ina yero wadi de iyo man sano haddu ugu weynaad u jira digan 16 buuj wuxuu ugu yiri halkaas bal fahma xagaad ka timid waxaan kala aqoon nidaamka iyo lacagta yakiin wuxuu ka gogoya okay yakiin maxaa soo doonta markaas aan ku hor soo doonta wallahi hadaan ka bixilaa kuma soo laabteen biir wax rajab way markaa anigu waxaan leeyahay in shot waxaan leeyahay dadkii sano waxay sacrifice gareeyeen noloshoodii dhaqaalahoodii karaamadoodii cizigoodii sharaftoodii bay sacrifice gareeyeen waxaana ku bedesheen nolol kamid ah hal pointiyo nolosha kamid ah ayay maxaa weeyaan maxaan ku lahaday ayay ku bedesheen weeyta maantana midheedii bay hayaan nidaamka Soomaaliland ayaana asaas raasi ku ah oo burjuwaa oo dad gaar ah korinaya garan baqtiina hadii saaku si jiraan dadka wada barqaya way abdullahi waad maadsantahay dadka ku soo wacayo iska go insha Allah qodobkii labaad oo min laba mir ah ayaan u gudbeynaa Elias bay taariikh Elias bixin kalmad baan doonayaa inta kalmad hal kalmad ida walaal ida ay kalmad ayay soo ha waxa weeyaan khair Allah idisiye horta wax kasta marka doonayso inaad sameeyso taariikh wixii ka horeysay dib u raac psychological power baa duunka lagu dagaal gala ama economic power ama mataqana economic power iyo psychological power iyo mataqana military power saddexdaas lagu hawlgala saddexdii raawd midna ma haystaan military power ma haystaan oo maanta asanad ciidan iyo hawl haysta ma jirto farahna lagu dagaalami karo economic power baa jiro dhaqaale ma haysatid psychological ma haysatid maanta dadka ku soo jiidan karto attraction doonaysa aad u motivate gareen karto oo waxaad ku motivate gareyso dadka aad ma haysatid horta taasi waa taa qodobka kale waxa weeyaan maanta maxaa ka khasaaray wax ka khasaaray muxuu yahay dadkaagii baa wax bartay deegaankaagan iyo dhulkaagan aad dib uga soo durtay adiga weyn tusaale kale aan ku siinayaa adduunyada intaan leeg Mareykanka baa kaga qeylisay Mareykanka waxa kaga qeylisay argagixisadii Al-Qaeda oo uu hoggaaminayo Usama bin Laden baa kaga tirayr bay ahaayeen ree awdani muslimi weeyaan tiradooda haday doonayaan inay wax sameeyaan intee leeg bay sameyn kariyeen dibaatadu waa ree awdal dhexdeeda mid kalaan kugu daraya oo taa ka duwan anoon doonayna ku sii fogaado horta cid gaara ama reer gaara yeynaynu attack siinay oo aynaynu bushkaraynin kow marka horeysa naftaada adigu eeg adigu marka naftaada eegto tirado maxay waxaanay ku dhaceen eeda inaad adigu sameyn kari weyday ogow laakiin horta reeraha kale inaga daayo totally inaga joojiyo taas aan doonayay taas aan doonayay inaan ku dhaco waana ka baxay
ويهي واد ما صرت هاي غضب كل واحد أيان وقلي دونا إن شاء الله البرنامج كنا بدلنا وانو كتشرني مدن إلياس أيام سود وين يا إن عبد الله هو دتك عبد الله هو دتك إسكا قبوا خصو قراءة يا وحير سجى عبد الله ما تكتشرت عبد الله وقتك كم هاي أوكي كجو قفك خصو قراءة عبد الله هو إن شاء الله ويهي إلياس بنو يري مدن إلياس إن واحد دوني وحكا ويديو إلياس بعمر غصة سوما هاسفعت إلياس سيدال لغوه اللي كريا هو قامية دادك قد باش وياها أدك إهاد اللغو تشيرو الأوران وقامية هو ناكسن إيه بلسودة أوضر أيوبا هانتا واقوما سودة وو من لاوان مرر نقصو كوبنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد بعض ما سنتهي أبروني إن واحد كاعدور دارنا دي من الوير نغضو مصطفى كلمدي سيمارتي إن دوكو إيه راليا إن لولكا دادي برسواد دقين هاي عنيقو بحاسة مرمان هاي قبل وان دقين هاي وان رسوق هاي بحاسة مرمان تخلنا ورسوق هاي وقبل واسود اقنا هاي وان دقين هاي قبلي لكن وحا هاي استعود إن سومالي لان أو لغصو فكري قرنيو يأود جبوتي تاور تعلو قادو كذي برسو دولكي سيكت تغي مجرو وحا كليو إن الربا هاي واحا ويان يدقمد يريد إمرو جيحينو دبال دقي جرنا هركيسا way no soo balaarnay kaliya taana waxaan ku faasinnahay in oo wal isfaasiyay laakiin waxa loo baahay kaliya den dadkan dad soo afshara laakiin boorma inno ma joogan maanta dadkii dad soo afshir la ku faamilaa inagu waxaan ku faasinnahay taas maroodi jeex iyo meesha loo socdo in qofku hadaanu kraali ka ahayn qofka ciil sheekh tagen oo gadi gursi oo awdal kamid ah hadaanu ciil sheekh kamid ahayn kora loo shaaciyo gabiina ka noqon meesha Hargeysa wal is ogyahay laakiin siyaasadda baa naga dhiman intaas aan horta araar ka dhiganaya mustafa uu sheegay inaannu gabi la deganahay aniguna aan baahsan maroonahay gabi la deganahay laakiin awooda Soomaaliland ee SNM iyo awooda Djibouti meesha ay ugu haysto dadkana saamaartay in loo muqulinayo in wajahna saay ka dalka intaas aan kaga baxay in waxa tiri maxay daanay seel loo heli kara hoggaamiye maartay in umadanka dibuursu heli karta ee horta markay isku soo wada duubno waynu isfahmaynaa oo meel kale inuu wala soconaa damirkeenu wada shaqeynaya ilaa ina dhacay ama leena khiyaamiyay waynu wada ognahay laakiin waxa wayan inaan wax dul marno ma hawayn runta sheegno qaladku inaga weeyay inaga seenu u saxan karnaa marka keenna horgalka oo Hargeysa jooga iyo keenna baahan iyo keenna shacabka seenu u saxan karnaa hoggaamiye laba midba lagu heli karaa horta waxa lagu heli karaa maalinta umadan oo dib u habeyn lagu sameeyo siyaasadeeda oo rag u guntada la helo oo daacadka ah daacadka agada bursinimada in la helo muhiim ah in meel gobolka awdalka baxsana in loo helo waa waxa dhulka agada bursi waa badan yahay bursi meel kasta adduunka waa joogaa mintir dhawo ilaa loo yacde ilaa gabiley intaas u dareersan yahay marka dadkeena dhul ma laa laakiin siyaasadda marka waxa loo baahan halka laga soo onko way mid kale janis kale waa haystaan oo aan ugu biiriyo ee janiska horta dilaya oo gobolka awdal waa janiska Djibouti Ismaaciil Cumar Geele shacabka Djibouti ma ninka awdal la dagaalamay waa Ismaaciil Cumar Geele ilaahay maalintu ninka ka kaxeeyo ee awdal inay janis helayaan baro malaynaya hadii leela siyaasi kale oo reer Djibouti ah oo danta Djibouti kaliya ku ekaada oo aan loo yacdo soo dhaafin halka janiska uu banaanayay sida Ethiopia kale imka janiska Soomaaliya ama gobolka awdal ugu banaanyahay halka waxa uu soo banaanayay janis fiican haday ilaahay keeno nin reer Djibouti ah oo ka hadla kaliya danta Djibouti oo aanan ka hadal gobolka awdal iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya midna aan ka hadal taa hadii la helo horta awdalka Janis waa uga bananaan iyo wala iska dhicin kara nimankan Hargeysa markaas marka labaadna waxa weeye walaalahay waxaan leeyahay fikir ahaan waynu la dareemayna dhibaatooyinka meel kasto oo joogno guriyeena inagu soo gashay in la ina dhacay in la ina khiyaanay in dad aan soo dhaweynay bahalna ina helay marka waxa weeyaan wuxuu qofku ku sheegay inaga meel tagin laakiin adiga horta ma laga helaya ma dhageysani oo qofka hadlayo dhageysani ani suxufi 190 hadii maanta la waydiin la wax ka reer awdal jaamacadda Cabdi ka baxay intee Hargeysa tuug maskaxiisa ayuu siiya qofka kale oo Hargeysa jooga markaas ay ugu nagu soo cararan anaga naxoonidiyan marka bil aadanku waa inuu damir yeesho maskaxdiisa cilinaysa inuu dadkiisa maskaxdiisa waayo kow waa inaa maskaxdiisa ciishataan reer awdalow Allah carreysan ari hadii wax la waydiin la maanta 190 maskax badan waan keenin la laakiin degdeg bursin ninka dhashay waxba ku waydiin maayo adu ka arriya wuxuu kumoodaya adu nin waalan buu kumoodaya ninki hororkiina ku arriya dibkayna haysta noocaas horta laakiin waxaan aaminsanahay bal in dib u arasho la sameeyo dibkan meesha jooga in
magaalada banig barnaankeedo laga baxo madaxa la iskaliyo nimankana waa ayna dhaceene inaguna inaanu ku mujaahidna xaq baa inuu leenahay laakiin inuu ninkaasi mustafa yidhaahdo maxay hadaane maxaa haystaa nin walba qorigiisa maanta waa haystaa mustafa umaanan jabin laakiin siyaasad baana jabisa siyaasad xumo iyo wanaag dadku ay leeyihiin dadkii baanu weli ku beeri laanahay gadibursinimadii iyo wadaninimadii baanu ku beeri kari laanaho dantiisu kaalayaal imiko uu ku dhegaysanaya wax badan baanu soo samaynay etoobiya wax badan baanu kasoo saxnay saraakiil etoobiyaanu la soo hadalay wax badan baanu hagaajinay waxay qaldayaan oo reer hargeysa oo istaaqardayo oo gadibursi ku samaynayaanu saxnay marka mustafa nin walba wuxbuu qabtay haddii la hadlo laakiin waxaan mustafa aan ku biirsanaya hadalkaan anu sii gaabinaya faysal oo hadalka intaas kasii balaadhiso nimanka siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka boora ma jooga iyo kuwa maaragtay aamusan ee maraykan iyo kenya jooga aqoonta naga aqoon badan in ay maaragtay maadaama inay miidiyana lahayn oo adigii miidiya aadu noqotay oo maanta gobolkii awdal intaasoo dhaqaalo lagu haysa hal miidiya la sameynaynin oo 150 lagu dul samaystay bal waxaan leeyahay dadku inay soo hadlaan bal waxa inaga dhiman waynu arkaynaaye qori la-aanay nama hayso deen siyaad bara laga qaliyaa kuwan siyaad bara way naga daran yihiin marka inaynu xaaladda ugu dhow sameyno warsaynu hantideenna ku heli karnaa marodi jeexdan lasoo wada iyo barnaamijkan waanu isleenahay kaygan araabi jooga gebi la jooga lugaya jooga waa iswada leenahay dad wada dhashaannahay waa inaynu wax saxno caqliga ka shaqaysiino nimankana waa inaynu dadka horgeyno aan aqoonin nimankan xishoonaya reer boorama waa inaynu nidhaahno bal idinku jooga oo dad aan dadkan aqoonin laga horgeeya miima saa intaas kaga baxay waan ku dheeraaday aad baad umaadsan tahay gabagabadii waan kusii siqaynaa doctor cabdiraxmaan dugsiye sidee lagu heli karayaa hogaan wanaagsan oo bulshadan xaaladda ku jirto kala dabaasha gobolkii awdal magaalo quruun noqday dhulkii dhan waa laga soo yani yimid xaqiiqda marka laga hadlayo dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo cid walba xeebihii iyo gubankii oo taariikhdii gobolka halkay taalayahayd waa laga wada yimid sababo jira awadood sidee dadka halkaa lagu celin karaa hogaamiyuhuna u noqon karaa hogaamiye wanaagsan oo qof walba halkiisii meeshiisi ama waxbarashadiisi ugu geeyo cusbitaalka loogu geeyo noloshii loogu geeyo halka magaalo qura la wada maanta la wada kulaalayo soo dhawow waa mahadsantihiin horta waa saa la sheegay waxa weeyaan isku meel baa loo socdaa walow lasku hayo aqalka albaabkiisa ma waqooyi baa ujeedinaa mise koonfur laakiin horta waxaa kuu sheegaya abronow right now wax lama samayn karo sababto ah kii 19 mustaqbalkaygii biyaa nool mar hadduu kaasi nool yahayna ma ogolo dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo isbeddel in la sameyn ma ogolmasa tusaalayaal yaro kaakoon baa kuusoo jeedinaya waxa weeyaan laba urur oo hogaan oo ciidan oo xoogan baa bilaabmay oo kii uu war hogaamiyey iyo jabhadii cawaale ragga kala furfuray waa raggii 19 ka iibsaday mustaqbalkayga taa waxaa sii dheer hadda meeshan hargeysa la yidhaah I was 3 years doctor baan meeshaa ka ahaa 3 years I was there meeshaasi stiil iyagaa ku cuna caruurta bartaa tigtia xataa skiil iska yaqaana sababtoo ah qofku markuu xirfad la tago tusaale gaaban horn of freak university wiilka furay markii horeysa branchka wuxuu ka furay hargeysa waa laga dhacay meel cafeterias oo wada fadhiisan isagoo yaabay maxaa dhacay saasaa dhacday ayaad u socotay ninkana u socday guuri moogtay nin odayo meesha wax ka noqday inoo cali layidhaa waa markii dambe heer waxa gaadho farxad noqdo dee booramo u geysto ma garanaysaa baashi yare dama garatay markii oo dee waraaqihii yaraa loo helay isaga stiil dadka waa nool yihiin 19 wax gata waa nool yihiin weli waa ku faraxsan yihiin inay caruurtoodu ay beerka dhulka ku hayaan waa ku faraxsan yihiin ma kala jecla waayo isaga dee qofkan mujaahid baa deeqday kan kalena waxa deeqday aqoonyahan baa deeqday ninka kale waxa deeqday madaxweynaha jaamacadaha geeska afrika deeqday yani waxyaaba fara badan baa qof kastaba u siistay hankii ummaddan tusaale gaaban haddii la helo waxay noqonaysaa raggaa inaa jeel loo taxaabo jeel macnaha xabsiguri in la geeyo macal wax weyn odayaa dhaqameed wax isku sheegay xabsiguri in la gasho kabacdi ay isku soo baxaan dad kaadar ah oo broad ah oo raba soomaalinimada in miiska wax kuula dul qaybsadaan yacni u fiirso rashio intaa leeg baa jakistan ka goobay imise dagaala mise jakistan iyo dhulkan eed arkaysa waas nolol baa loo bixiyey naf baa la bixiyey nin oo reer boorama oo maanta millionka joogaaba haddii ay aqoonyahan noqdaan weligoodba raciyadaas ahaanayaan lagu shaqaysa tuulis bay ahaanayaan u yaala xafiisaha dadka se mastaradaha iyo qalimaanta ahaanaya laakiinse goormuu qofka bili aadana u fahmaa inuu yahay qof oo adduunka korkiisa ugu nool broad hay-adda timaado loo soo dhaweynay tusaale yaro gaaba markiina cigaal u tegayey meesha la yidhahda maraykan u lahaa sheel kaalay oo dib u qorta baashii
meesha qodi jirtay saliid iyo waxa baa waxa jirtay hadduu alla ku roon yahay waxa jirtay in jabhad ciise ah ay raggii cadaanka la keenay ee rasaas ku fure waqtiga dadkii ka shaqaynayay xeebaha oo noo waramay ma garanaysaa wax kale looguma dalayn inaad dadka cadaanka la tusay inay amni darro meesha ka jirto hadda tan u dambaysay buuraha siimoodi laga guranayay nidaamkan hadda qowlisitada aqalka morgan ka soo taliyay ay ka guranayay yacni malaayiin bay la baxeen macnanta lidhliidhaaday la baxeen ay waxa weeyaan inta badan taageerta beebabkan dhex marayaan uranium yacni waxyaabo fara badan baa waddankan uu ku duhan innaga ka ahaan gobolkan aan deganahay anu waxaan qabaa war soomaali waa tan maanta ay reerihii haweeyey ay diideen 2 years oo extension ay diideen gada buursiso dalsanno nabadda u siisanaya maxay tahay maanta wuxuu ka dhawaajiyay cabdillaahi inuu inan yar oo 18 jiro bajaaj war dhismoor baa ku dhacay xataa waxbarasho ma tegaan hadda the 5 years coming illiterate nobody going to school hadda ma garatay cid kaa tegaysa iskuul ma jirto waxa soo baxaysaa jaahil dadki kalena way socdaa waa inataa laga fikro anu waxa qabaa hanku wuxuu ku imanayaa number one in raggan isku sheegaya inay gobolka ku matalaan siyaasadda gebi ogaba xabsi guri loo diro kabacdi ummadda meesha joogtaa isku fadhiistaan amiu soo wada fadhiistaan laga wada hadlo ilaah mu aabahay ahaado ragga siyaasadda ku jira hadda ma garan laakiinse waxa weeyaan haddaan u xishoon yidhaahdo ha waa oday adeerkaye handaay idmiinis inankaygaan gaday tana u ordaynaana wax kale maaha cabdiraxiin maaha maanta siyaasaddiisa siyaasaddeedu way galan tahayba muddee la lahaa waana soo koraynaa waa meel koraysa haye maanta marka aan noqdo dhowr iyo 30 jir maxaa laygu odhanaya miyoon korinaa baa lagu odhanaya si waan gabownaa lagu odhanaya jawaab looma hayo hadda ma garan marka waxaan leeyahay war waxa la rabo in la badbaadiyaa waxa weeyaan waa ubadka maanta 7 jirka ah inay ku korin waxa weeyaan dadkiinii baa la qalqalay ee kamay hadal cidi waxba samayn kari weydeen markasta nabad baad qaataan waaye nabaddan markasta la qaadanayo ee xataa bedel yahay xataa miis laguma garaaci karayo lama odhan karay soomaaliland waxa ku bixiya waxa ma jirto ninka markasta dhuumanaya waa adiga ee la leeyahay meesha waanu soo halgabay marka anu waxaan qabaa war meeshan cid wax ku siinaysaa ma jirto cid wax kuu soo wadaana ma jirto ilmaha yare reerka ugu yar hadduuna ooyin hooyadu masaasad uma soo qasto oo caaninta ugu shubto abka uma geliso hadda ma garak hadduuna ooyin laakiin waa inuu ooyaa oo brocesska soo mara ree awdalna intan in ka badan inay la aamusnaada war soomaali waxaan wax kula qaybsanayaabaan anu qabaa anu calanka bulugu taaganaya gobolkayga gobolkayga wax kula qaybsanaya soo federaal lama qaaday okay waa soo dhoweynaya weliba waxaan anu ballan qaadayaa inuu gobolkaygaasi noqdo gobol ay soomaali usoo tahriibto iyadoo soomaaliya la dhex degay maadaama aan hay ninka kulmiyey macdanta badda iyo ta biyaha iyo ta dhulka iyo dhulbeereed kale oon ka baxay waayahay cabdullaahi daahir gabagabadii su-aasha ugu dambeysa aynu ku jirnaa cabdullaahi waad maqlaysaa si fiican baa idin maqlay cabdullaahi waa su-aashii ugu dambeysay sidee lagu heli karayaa hogaamiye jarabaxsan soo dhawo fadla adigoo soo koobaya aad ba umahadsantihiin dhammaantiin mar kale waa su-aal muhiima oo runtii mudnayd kar waqti badan in la geliyo su-aashaas leadershipka iyo sidii hogaan lagu heli lahaa waxa weeyaan horta doodan doodii ku horreysay sida aan sheegay inagu somaliland waynu maal gashanno investors baynu nahay si weyn baan u maal gashan naf iyo maalba waan isku darnay dhiiggeennii iyo waqtigeennii iyo caqligeennii ayaynu gelinay 30 sano somaliland ma aha marka somaliland meel aanu galab iskaga caraabi karno qodobka waa inaynu caddayno dad badan oo qurba joogta u badan oo mar walba ku celceliya in laga guuro meel aad naf iyo maalba gelisa kama guuri kartid waa hantidaadii beertii aad tabcatay gurigaa dhisay fooqaagi kama guuri kartid macnaha statka adaa dhis wax ka dhisay maadaama aad wax ka dhistay waxa weeyaan marka hore isku day inaad la timaadid in aad xaqaagi hesho oo aad ka hesho waxaad investir garaysatay inaad xaqaagi ka hesho waa inaad marka hore isku daydo waxaanad ku heli kartaa isku duubnaan dhinac walba ah aqoonyahan oday dhaqameed dhalinyaro haween qurba joog dhammaan dadka qaybaha kala duwan ee bulshada reer awdal inay gacmaha isqabsadaan leadershipna la helo hogaamiye markaasaa la odhan karaa waxa weeyaan xaqiiqii halkaa hala saaro oo lala xisaabtami karaa waxa weeyaan awdal iyo weliba deegaanada kale ee ay reer arliya degan yihiin markii la waayo ummaddeennina ay midaysan tahay markaas ayaynu markaa alternative raadin karnaa ma gooni baan uga go'naa ma soomaaliyan wax ku darsanaa waxaan idin sheegayaa in ree awdal ay leeyihiin potentialka ugu weyn anu mar walba waxa la challenge gareeya dadka yidhaahda ree awdal waxa weeyaan meel xun bay ku yaalaan saddex geesa
cuna qabateen baa lagu hayaa xuurta lagu bay ku jiraan ma dhaqaaqina been weeye waxaas waa cuqtatu nafsi dadku qaba wax lagu abuuray weeye dadkii 90-kii jooga oo ii jiray of course kuwaas xoogaa maadaama TPLF dhulka ay qabsatay inkastoo weliba week ahayd markaas haddana taageer laga helayay iyo nidaamkii Jabuuti laakiin waxay idin sheegay gobolka awdal gobolka nasiib badan ma jiro laakiin dad baan helay waxa weeye 200 iyo 100 ilaa 300 oo xeeb u leeyahay waxa weeye ONLF baa kala soo degi jirta hubka habeen iyo maalin ciidan ogaan jiray hal mar qoraal qabta yaman baa inta idin jirta dhaqaale gida buursi cid maanta ka badan ma jiro dal iyo dibadba waa jooga hanti waa leeyahay laakiin waxa maqan potentialkeena waxa kale oo macdanta iyo buuraha iyo khayraadka iyo dhulka faatilka oo maxaan ay ka soo bixi karaan dalaga kala duwan iyo waxaas xoolaha nool iyo population ku filan waa waxa wax gaar ah laakiin maxaa ka horeeyay waxa ka horeeyay isku duubni hoggaan wanaagsan hoggaaminayo si lagu helayo cabdillaahi si lagu helayo isku duubni okay ino soo gunaanada lahow andameyo la xisaabtan la xisaabtamo wadana feeraha jaarka in la ah in wax la leenahay in la xisaabtamo iyadoo isku duuban yahay la heli lagu heli kara marka la waayayna subax baa laga dhaqaaqi kara waxaan aaminsanahay 84 markaas ay awdo Soomaaliland ka baxaan si lagu heli kara Faisal halkii mid okay Soomaaliland kama baxay haddii xaqdeen inuu ka raasnaa marka ka weyn inuu ka baxayna taqiib markaa halkii mid Faisal lagu heli kara weyn okay andameyo iga raali aad okay si lagu heli kara waxa lagu heli kara hotel leadershipku iska mid yimaada overnight nabi maaho ilaahay soo diri maayo leadershipku recruitment tii buu ku yimaada recruitment tii wuxuu ku imanayaa nidaamka meesha ka jira dawladda ka jirta maamulka ka jira in maxaan ku raahdayay xisaabta siyaasiga ay soo saaraan oo ree awdal ee xisbi leeyihiin waa ku fashilmay in xisbi samaystaan I don't know sababku waxa la weydiin doonaa khubarada ee Soomaaliland joogta ama dhulka joogta ayaa la weydiin doonaa waan ahzaab ay leeyihiin ay jir lahay ay jirto oo ay dadka soo saarto koow labo inay jiraan organizationo local ah oo kuwa haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka aqoonyahanka siyaasi ay leeyihiin oo lagaga shiro future-ka dalkan halkaasna leadership ba ka soo baxay million qof oo staafay qualified ah ayaa jiray laakiin wuxuu waayay platform buu waayay waxaan ku darayaa qurba joogtu leadership ka sameeyay recruit garayn kara haddii isku yimaadaan ururo lobby group wadoogtin adduunka do lobby ba ka jira reerkeen waa reer clear ee buusiga aan lobby lahayn lobby group adag dhaqaale iska ururiya aqoontina waa leeyihiin dadkooda wuxuu qabta mideeya xuquuqdooda u tilmaamo hadii la helo leadership baa ka soo baxay inta marka la isku dubarido ayaa waxa soo baxay reer birta cala shiri iyo gabdho waxa weeyaan waxa weey birta ku fandhicisha ayaa ka soo baxaya birta hadii ilaahay raado marka waa in isku duubni ay timaado ay midoobaan dadku kuwa Soomaaliland oo maamulada ku maaha nidaamka dhex shaqeeyaan waa in iyagu isku yimaadaan haddaan taa la helin waa sida dugsiyo iyo rag kale ay sheegeen dadkan mar dhow waa baabacayaan anuu dhulkaan tagay dhulka dhan baan soo maray aad baan uga niyad jabay waxa la idiin sheegay waxba kama jiraan nabad baabaca la haystaa maanta qofka xamar iyo dhuusa mareeb iyo jooga amniga aan haysan baa kaa niyad fiican kaa wanaagsan kaa rajo wanaagsan waayo waxa weeye dadku future bay leeyeen tusaalaha ugu dambeeya waa ka baxaya Hargeysa iyo wax garowe dhalinyarada joogta ayaan soo qiimeeyay research miraa sameeyay waa laga yaabaa inaanay dakhli dheereyn wax jeebkooda inaanay dheereyn kuwa ree awdal laakiin waxay dheer yihiin macnawiyaadka ka dhisan yihiin waxay aaminsan yihiin deegaankooda inay joogaan maamulkoodu ay haystaan waxay ka fikireen sidii dhaqaale u sameyn lahaayeen siday waxbarashadooda wax ugu soo kordhinayaan deegaanka shirkadaha u keeni lahaayeen xisaab siyaasi u furan bay ka fikireen laakiin reeda awdashil ree awdal waxa ka maqan sense of ownership ownership ka maqan in aan lahayn la haysto balaayo ku guureyso silceen bay aaminsan yihiin waxay ka fikireen sidii u tahriibi lahaayeen war isku laabtan anuu oran lahaa sidan laga baxo waye wad ma soo taayeen Mustafa Sinaya Elias baan ku xujinayaa waa soo gunaanadeena waqti dheer baan ku jirnay Dr. Mustafa Sinaya ha waqtiga igu yaro kulli aftirki baan noo dhaw waxaan nagu dhamaaday waxaan doonayaa oo kaliya in aan kelmad ku soo gunaanado horta awdar sidana imika ay tahay inay iska bedesho hasubiya taas waa qodob sababtuna waxa weeyaan in odayaal inta la soo qabto iyo qolooyinka ee Soomaaliland ee saaqam Ciisa ah inta la soo qabto jeel lagu guro sida ninkii iga horeeyay sheegay masuulka iga horeeyay hasugina ma jiraysoo dadka ree awdalna intay isuu ma taqaanaa xariistaan oo ay iyagu ma taqaanaa isla hawl galaan ay isu tanaasulaan oo ay wax sameeyaan way ku adag tahay
marbe ugu dhaweeyd raa awdal inay midoobaan waxay waqtiga awdal istay ee taasa ugu soo dhaweeyd inay raa awdal midoobaan tiina may soconin oo ay fashinato waxaan islaahay kaliya wax laga gabixi karaa hadalkayga noo soo koobiya koow in dib loogu noqdo dhaqanka odayada dhaqanka in dib loogu noqdo laba odayada dhaqanka marka dib loogu noqdo inay sameeyaan golaha siyaasiyinta gobolka inay sameeyaan ee awl baba u jiray ee ay ma taqaan ka iyagu ay isteen waxbu qaban karaan ay sababta waa hayaan inay soo magacaabaan saddex in golaha ma taqaan dhalinyarada ay sameeyaan marka marba meel bay taagan tahay horta dhaqankii loo noqdo dhaqanka marka loo noqdo dhaqanku foodis kaliyo oo ayna cidna ku tarxeyn oo ay ku kala dambeynayaan oo ay soo ogihiin oo ay ma taqaan taaxad ka tahay taa markay dhacdo ay wax kala dhanba hagaagi karaan laakiin ma hagaagi karto in xagga sare lagaga keeno hoggaan qurbaha ka yimid lagaga keeno ama arrin kale lagaga keeno taasina waa qodob qodobka kale isla waxa weeyaan qurba joogto waxa weeyaan hadda qabyaaladda weyga ka soo afuufantaa dhexdooda ka soo afuufantaa hadii ay qabyaaladda dhexdooda joojiyaan oo iyagu ay midnimada samara ka shaqeeyaan iyo taama taqaana ree awdar ka shaqeeyaan wax badan baa la gaari karaa dadka gudihiina waxa ku yeelan kara saameyn badan bay ku yeelan karaan marka waxaan islaahay labada qodobba ugu muhiimsan kow in qorta qolada qurbaha ay qabyaaladu ka baxdo oo ay keenaan fikir ah inay odayadooda iyo dhalinyartooda ay support gareeyaan odayadana loo sameeyo meel ay ku kulmaan oo ay ku shiraan oo hawshoodii maamulkoodii nidaamkooda ku daadijistaan awoodda buuxda saasa ku imanaysaa waxaa kaloo doonayaa inaan arrin kale ku darso kaa ka baxsan arrinka airbootka iyo dekedda iyo arrimaha noocaas ee xidhan cid naga xidhay ma jirto annaga iska xidhnay dib ugu noqda arrinta taariikhdaasi intaasaan kaga baxaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi mustafa soo gunaanadeena merid baan siinayaa ilyas soo gunaanado afturkiin waa noo taagan yahay soo gunaanada ha dhammaantiin annagana noo taagan yahay waxaan dib ugu noqonayaa cabdilaahi laba kelmadood oo ka dhawaajiyey cabdilaahi horta waxa weeyaan anigu waxaan ka hadlayaa somalilan markaad leedahay somalilan dhulkii waqooyi baa leedahay horta qolaa isku magacaawday hargeysto snm laakiin snm maxay xamar uga gooday sababta ay uga gooday xamar oo ilaahay u diidayaan snm maxay tahay so iyaga damiir iyo naciibsho ku jira maaha adiga marka gadibuursi ahaan boorama waa madaxii gadibuursiye madaxii ummadda soomaaliyeed baa horey kugu sheegay soddon sano hal maalin ninkaad ku baran weydo soddon sano ku baran maysid gadibuursi waxa u dana laba keliya u dana maanta today hadday imaqlayaan laba inoo dan ah snm inoo dan maa inaynu istaaq jaar baynu nahay loos fadhino markaad wax ku biirsanayso qofku waa in horta eegto kabihiisa la tolaa qalad bay ahayd markii koob iyo sagaashankii waxaanu ku biirsananay aqoonyahankiina taa inaga socda waan ka wada hadalay laakiin laba baynu kaga baxaynaa ummadda boora ma joogto maanta iyo ummadda gadibuurse inay waxaa inawala taabtay intay iska dhaafaan qabiilka bannaanka intaynu u baxno harawo u baxno dhul badan baynu barwaaqo ah degen xoolihii buuxaan dadku ay guuxayaan xitaa baa yaa agteeda boora maa maanta dhibina haysta ma jirto inteenu wanaagsan intaynu gooni u baxno booramadeena madaxeyni baa naga burburee muqdishoaynu noqonee maxaa inoo dana inaan isweydiino taasaynu kaga bixi karnaa laakiin qof boorama jooga oo snm soo wajaafanayso haddaad caawa hadasho anoonu weli hadda rimka waxaan ka yimid 2008 haddeer ano haddaa arko gurigii labadii guriba laba qof oo waxaa jira oo snm u shaqaynaya subxaanaka yaa cadiim adduunka ma jirto waxaynu kaga bixi karnaa keliya haddaynu saa samaynina waa muqdishada lala dagaalamayaanu nahay oo ismaaciil cumar geelaani lasoo dagaalamay haddeerna dagaalkaas ay nagu hayaan waa gadibuursi burburis marka nin kastoo halkaa gadibuursi iga dhegeysanaya oo maanta xiniya oo la jiifa oo dadnimo isbadayaan waxaan halkaa farin uga diraya oon ka faa'iidaysanaya war haddaynu dadkaa badbaadin weyno oonu dadka boorama jooga eg adduunkan waxaa jira afrikada dhex waxyaala badan baa laga keenaa jabuuti waxyaala badan baa laga keenaa qofku isma ogo isagaa laisku jeediyaa inagoo taa aynan gaarin waxa aynu ku badbaadi karnaa dadkeena wanaagsan intaynu boorama ka baxno war maxaa aynoo dan ku badbaadsanaa dhulkeenii ciise isagiibaa burbursan waxba inama yeeli karo waxba waa walaalaheen isagiibaa jabuuti lagu cunayaa maxaa inoo dana waxaan mujaahidka la sheegaya aynu soo dhaweysanay saynu kaga xanaaqi karnaa adba hargeysaa diodba muqdishaa diidee dadkeena yaacaya waa inay soo istaagaan waxaan walaalayaad ileen ha farin idiga dirinaa habeen iyo maalin suxufi wax qoraana maskaciyan iswiilinta arkaysid maskaxdeeda 90% dadka guryahooda ku haystaan noqonay waxaan kusoo gunaanadaya waxaa inoo dana shacabkeena dhammaanteenba inaynu bannaanka u baxno madaxa isgelino
dad aqoonyahan iyo siyaasiin oo lagu dama jirin banaanka harweynan geysano waxaan soo dhisan inaan la imano ninkii inaga hor boodana inaanu qabiilka si jufo kastaba aynu qabsano oo aynu xirnaa inu kaga baxayna dulkeena u badbaadinina waxaan qashinka ee layno keenayna soo dhaweysanina inaanu meel iska saarna muhiim laakiin inaanu salaaxno walaalahay oo isma dilayno kow oo gudi bursibaynu ka nahay oo gacantiini waynu dad waxaan nahay maarta xadaarada maxaynu ku badbaadi karnaa sharci inaanu kala qorano inaanu meel isku baxno waxaan qashinka ee soo dhaweysanay iyaga wax amar bay diideen horta inaanu diidno ma ku badbaadi karnaaye nimanka intaynu la deganahay waa soo gaabeen intaynu reerka isaaq la deganahay reerkeena gadi bursi ma degano boorimana ma degano intaasa kaga baxaan waana maasintiin wayahay aad baad umaasantihiin intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii arliya maanta oo maantaaynu kaga doodaynay laba qodob oo runtii muhiim ah barnaamijka waxaa marto ahaa doctor cabdiraxmaan ee dugsiye oo jooga canada sidoo kale doctor mustafa cabdiraxmaan frankfurt germany mudane cabdulaahi daahir nairobi kenya mudane elias hadaawi sweden ikhya barnaamijka min lamanta ku kulmeena waxaan idin leenahay ramadaan wanaagsan ciid wanaagsan idalaal cidi doonis inay barnaamijkan ka qayb gasho fadlan waxaad nagala soo xiriirteen iro@gmail.com ama irotv@gmail.com waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.